maalintii shalay ayay ahayd markii ay guddida komishanka maamul wanaag u sheegay inay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku xigeen cusub, kaasi oo ay xilka ka qaadeen guddoomiyihii hore. Haddaba waxaa warbaahinta la hadlay Dayib Aadan Xaaji Cali oo ah guddoomiyaha xilka laga qaaday, waxaanu sheegay inay sharci darro yihiin maamulka shalay la doortay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu isagu yahay guddoomiyaha komishanka maamul wanaaga. Waxaanu yidhi xafiiskan waxaa xafiiska maamulka, waana xafiiska lagu ilaaliyo shuruucda dalka iyo qawaaniintiisa kala duwan. Waxaa xafiiska runtii ka shaqeeya waxa la yidhaahdo rule of law iyo isla xisaabtanka. Maqa runtii komishanka maamulaagu waxaa wanaagsan marka cid laga qaadayo amba cid muhay cid loo dhibiyo in xalka loo raaco. Marka komishanka saa saxdi waa xalka loo raaco. Komishanku sidii aad dalaba socoteen dhowrkiisana labada sana ugu dambeeyey guddoomiye ka ahaa, shaqooyin badan ayuu qabtay. Shaqooyinka xafiiska uu qabtay aanu ka shaqeynaynay ayaa hadal nasii wado oo aanu halkii kasii abaqadno. Marka runtii kolleyda saaxiibaday ku fogaan maayo wadada aan shaqeyno oo muxuu ahay ka shaqeeya xafiiska maamulaha gobolka muxuu soo magacaabay xafiiska sidaan imankaba ka sheegay markii hore guddoomiyaha xafiiska komishanka maamulaha waa aniga. Cidda loo garanayo inay ka shaqeynaysa guddoomiyaha guddoomiyaha kuxigeenka waa Liibaan inta kale waa xubnihii saasaan kuwa shaqeyna. Horta komishanka maamulaagu maadaama yahay hay-ad wax saxda oo muxuu ahayay ka shaqeysa maamulwanaagga iyo daahfurnaanta isla xisaabtanka khilaaf xukuumad aan waxaan ka mid yahay xukuumadda. Horta marka koowaad waxaa ka mid yahay komishanku xukuumadda. Marka khilaafaad annaga naga dhexeeya oo isday soo fargelin kara oo daaqan shan xubnood baa jira oo xubnaha marka xubnahaasi dee kamid ahaa hay-adaha khilaaf ka dhexeeyo. Marka dee wax la xiriiro amba ka dhexeeya komishanka iyo baarisihiisa labada sannadood iyo sideedii sannadood nagu horreeya komishanku jiray labada kun iyo tobankii ahayd, intaa komishanku waxa ka shaqeynaya baariso iyo saxid iyo tababaro iyo wacyigelin. Marka runtii waa iska rumar iska dhigay waxa suuqa lala wareegay inta badan maaha gujida. Runtii waa niman daan wada shaqeyno madaxweynuhu soo wada magacaabay xalay baba wada hadlayna. Runtii waa niman qalbi wanaagsan wixii dee muxuu ahaa annaga dhexdeeda ah waxaan jeclaan si hoose u dhameyno sida sharcigu yahayna aanu marno. Inta badan qorshaha sanaha marka la samaynayo waxaa laga soo bilaabaa deetnaagaasimaha guud baasan dada guddoomiyaha saxiixa. Marka iyagu gujidu waxaa ka mid ah qolada oo fasaad ku samaysa amba qiimeysa waaji maaha dee xeerka xeerkaan raaca waaji maaha dee inay joogaan inay ka maqaadaan. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus.